wararka laga helayo deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay halkaas lagu dilay ganacsade caan ka ahaa deegaankaasi. Ganacsadaha ayaa lagu magacaabay Yuusuf Cali Xuseen, kaasi oo dukaan dharka lagu iibiyo ku lahaa halkaas, sidoo kalena dukaanka waxaa ku dhixiyay harqaan. Dilkiisa ayaa yimid sida wararku ay sheegayaan kadib markii laba nin oo ku hubaysan qoriga AK-47 watayna dareeska ciidamada dowladda ay ku amreen inuu bixiyo lacago lagu sheegay baad lacagta oo gaaraysa $100 Mareykanka. Ganacsadaha ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday bixinta lacagtaasi iyadoo ay xigtay rasaas ay hubiyeen ganacsadaha, taasi oo sababtay geerida marxuumka. Ehelada marxuumka ayaa sheegaya in labada nin ee falka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Arintan ayaa waxaa argagax ay ku abuurtay bulshada ku nool deegaanka ceelasha biyaha, kuwaasi oo si weyn uga argagaxay dilkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegayaa inay baadigoobayaan ama baadigoob ay ugu jiraan ragga dilka geystay, kuwaasi oo la tilmaamay in dilka kadib ay baxsadeen. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in arintan ay tahay mid fool xun oo suurad xumeynaysa shatiga dowladda ee lagu dhibaateynayo dadka shacabka ee aan waxba galabsan, waxaana ay sheegayaan in dowladda looga baahan yahay in ay gacanta ku soo dhigto gacan ku dhiglaha waa gacan ku dhiglayaasha caadiystay dilka ganacsadayaasha ama dadka. Ceelasha biyaha ayaa in dhowaanahan waxaa ka dhacay dhowr dil oo loo geystay dad ku nool halkaasi. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.